هل كلمة بالكورة عينيا دات كان أبارسو لغاسو مامولاي أو كوهاي إذا ماذا قرن كان لاي ورطة أبوان وادو جيد إذا كان قرن كا مركو تشري ودن كي أنو دولة دي ألاون حريسيجي محمد سياد بره أيوة. كورنيل بانك جاري أيوة. كدمنا دولة دي شيخ شريف بان لشقيي جنرال بان نقضي وحان أبان دولة وها نكي محان كرادا درتها أو دقيقة أدقر النسان اسمها ها ها سفيان دقا بدن لقى بدن ها أو لدقا لمي الشيطان انت كدب هدنا واصون نقضي وكسوق بني انا در معاه سوق التري راح يرد سوق هاي انت كدب واصون نقضي هدنا حاسة الشيخ مركم مدحوين النقضي با لقى بدن لفاير قريي هنقول هو كسو تجي ودنك مرايكم باكسور نقضي كدبنا مركي مدحوين محمد عبد الله فماجو مدحوين النقضي با ودنك هذا نكون نقضي سفيان هو بدن كقبطي تا مركي عنك قدبو أرنت خوف كجرال كان نقضي طبعا برعون أبوان كيغا كهرلي أنا وروحان وراعينا يا نينكو هرتا درجة جنرال كلير هذا واللبا نوع وبريغادير جنرال يا ميجر جنرال بريغادير جنرال وحالي هذا سري قوتو ودرجة أنا وهذا أنا هايستو درجة وصل رئيس الجنرال لماذا؟ مايا وجنرال درجة وهو الرئيس هو بريغادير جنرال بريغيد جنرال اوكي وسري قوتو بعرف صومالي اللي هذا marka ninku marku brigadier general noqonayo waa inuu haystaa at least qayb ama afar gaas oo ciidana waa qayb bay u dhigataa gas kimeta example gaaski waxa weeye lix guuto weeye lixda guutana guuto kasta waa afarti ururna ururki waa 500 nin wey wariya allahi allaya ururki ururka waa mid ku hooseeya soma ururka waa laga hooseeya horin baa ka sii hooseysa horin laakiin ururku waa 500 nin wey horintuna horintu waa konton qof ama 40 qof عليكم السلام دشي عير قابها مركا أوركي ما حكى سي كسي حيكر ururka waxaa ka sarreeya guuto قلتلو أبي قبل guutadu waa guutadu waa afar urur ها أفر أورو أو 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 من شام بقوله والله بكون ها أي وافه سيف يعني gaas kana waa lix guuto wey لح كويتو أو من لبكونا وأدو جنرال كوحو مركا هدقال جرين كرا إلا يدور تون كنا عيدنا ميكا ودا ها ما ها نين وطا لبا بقول لقف ميل وطا جنرال ويلا ليه ما ما كيف يا عمان كوحا هذا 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 كسو عمر غدا هذا غدا هذا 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 نكلي را جنرال إن عدي أو صاحب كيا أو أسفي عنو أغانو إذن كو هايستو وكفلين يهي إنو سكدا برعو يبربرة iyo Hargeysa iyo Gabeley iyo Borama iyo meel kasta qabto iska day ila Ethiopia xataa gali kara ciidanku hadda haysto oo diyaar ka waa indhacada indha yara general indha yara general okay fine si fiican general ku socod si fiican general indha yara ha marka marka era adeer anigu taasaan idinla wadaagayaa anigu aqoonta aan ciidanku u leeyahay iyo darajada aan ka gaaray
daraaddeed baa idinla wadaagayaa. aad iyo aad mahadsan tahay. Dhiig kale madaxweynaha yar muxuu ahaa jeneraal noocaa buu ahaa isagu markaa dowladdii horey buu ahaa oo kasoo xoolahaas kusoo bilaabay Soomaa, waa jeneraal sax ah walaa kasoo bilaabay marka intuu ka gaaray jeneraalnimada. Yes, waliba nin u qalma howlgelintuu ku jiray, waana nin waliba takhasusla gorilla warka waxa la yiraahdo, takhasusla wey, khibrad weyn uu haysta wey. Rais badan buu kusoo kordhiyey intii uu yimid, because awal waa isdhexyaac baa jiray. Intii isagu uu yimiday wax maana arkin, wardaba isdaba yaacay, wax la duubayay iyo wax kala daadsan, iyo maalintii yimid baa ugu dambeysay. Ciidamada sirtooda lama sheegin, afta markuu yimid wixii ka dambeeyey. Absolutely. Midaada kale waxaa kaloo soo galay laascaanood yimid, haddaad ogtahay jeneraal Xijaar oo saaxiibkay asagana, oo aan isku meel kasoo wada shaqeynay, oo macalinkayga weliba ahaa uu asagu soo booliska ma ahayn. Jeneraal Xijaar baa kaagasha keenaya. Hey. Jeneraal Xijaar horta anuu macalinkaygu ahaa. Jeneraal Xijaar wuxuu ahaa taliyihii komandosta 1983 deegaanley iyo danab, taliyihii komandostu ahaa. Waa ninkii tababaray ciidamadii ilaalin jiray Maxamed Siyaad Barala Naxariisto, Buluusi Muntaro, ninkii tababaray buu ahaa. Waa nin khibrad weyn u leh komandos iyo hadday noqon lahayd ilaalada madaxda iyo tababar iyo gorilla war, wax walba nin khibrad u leh weeye. Waa ninka maanta laascaanood markuu tegey dhisay, markiiba ka dhisay ciidanka buliiska. Hadda ciidanka buliiska wiilka yar loo magacaabayay oo magaalada la wareegay ammaankeeda, masaa sameeyey asagaa sameeyey. Wiilkaas waa wiil Turkiga lagu soo tababaray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore uu diray. Gaashaanla dhexe baa loo calaam saaray, asagaana taliye ka ah hadda laascaanood ciidamada buliiska. Gaashaanla dhexe maxay tahay darajadeeda marka? Waa lieutenant colonel. Lieutenant colonel. Good information, masha Allah. Asagaana hadda haysta meesha. Xijaar baana u sameeyey wax alla wixii buliiska siday u maamuli lahaayeen magaalada afarta jiho inaan cidna kasoo geli karin, sababtoo ah nimankaanu waxay doonayaan, way arkeen inaysan xoog kusoo geli karin magaalada, waxay doonayaan marka inay dad soo geliyaan oo inta qaraxyo laga sameeyo meesha ka abuura gudaha. Maya ay yiraahdaan Al-Shabaab baa meesha ku jirta, oo Nacaawiya Maraykanka iyo adduunku Nacaawiya inay yiraahdaan. Marka taas waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray. Good information, aad baa umaadsan tahay. Waa information waxaadna siinaysaa wax ku ool ah oo anagu waa iska meesha social media waa iska dhex joognaa. De waxa weye informationada marka inaad Xijaar aad baan uxiiseynaynaa arrintaa. Xijaarna ilaa hadda wuu joogaa laascaanood, anagu si toosaan wada xiriirnaa. Idin sheegi maayo meeshaan ku wada xiriirno iyo waqtiga wada xiriirno, laakiin waa wada xiriirnaa. Waa nin saaxiibkeya, waa macalinkeyga weeye, waa nin aan isku mowqifnahay, waa nin aan isku meel uga soo wada jeedno arinta sool sanaag iyo cayn. Weliba haddaan idinkugu daro, wuxuu igu yiri goormaa soo baxaysaa buu yiri, laakiin waxaan ku yiri soo dhawaada warar shaashada gargaraaca. Hadde jeneraalka intuusan naga tegin baanu informationka, anagu informationadaas maba aanaa heli jirinba. Jeneraalka idinla hadlaya waa jeneraal Sade, waa jeneraal waxa weeye Brigadier General oo dowladda Soomaaliya hore ilaa iyo hadda ahaa oo muddo shaqeynayay. Jeneraalka waxaan rabnaa deep information buna, sababtoo ah inay deep information tahay waxaadna siinaysa waxaan ku garanhayaa. Xijaar wuu yimid xataa cid cid inuu joogay maanta ka hor afkaaga cid kama qashamaan inuu joogay, in kale hal picture bas la soo dhigay dadku.
marka آه inaad عاد ارمعاان يعني. waxaad nasiinay وانا عداو انا انا واقف فولو قريا عاد يمان عاد بقى ما وحا سلمان سميني سا لغة وصاب كيو صغر عداو وصاب لهذا هاي يار واد يار انا حبك وحي يار كلاو تفاصيل كلاي انا كوسو قدبري وحساسية والله يا لكن وحان كوسو قرانا يا ور طوبانتي وقبنا يو شرف يا كرامه ودغالمي ونو قولستي عاد وحين وحي وحي كان حيو نفتوا يدورو وح بضن باب عنيا يا توكي يا مورغان يا غان يا دنتي يا محمد سياد برو دنتي انا دبس الدين لفو حد اللفع عصب ويلكم وانا سلام يا جنرال انت هذا نقدر تجين هل سؤال بربنا كويدي انت هذا نقدر تجين كتاع داينال يسمى سي داينال مركات في رسي سنسانك يهوش ريفولوشن كوس عضو يو اسمه مامل كقاتمو يو محن كل هذا فيج كده ما أردت أن يكون دم بين يسو سي سياسة ديسم هذا نوير دول مرايا مستقبل جوزة دم بقى فيج كده يعني اسكاس على ريان شعل أنا كم يد دي بدي اسكاس ورني هذا هو نجاح وقال سنتو دول دي باتهاي marka ninku ciidan yahay information badan ma bixiyo laakiin si guud waxa jeclaan lahaa revolution ka hadda socdo iyo mustaqbalka arrinkan soo ku dambeynayo iyo rajada weyn ee aanu qabno in aan maibal no if team si yara faahfaahsan intaada naga tagin adoo raali Another waa ma sota hadaan kuso gabiyo and sol sanagi ayn way guuleystay maamul goboleedkii hadda Muqdisho right now waxaa laga hadlayaa imisa siirina sol sanagi ayn baa laga hadlayaa حتى على هاللي معايو ما شاء الله سومالا سوق على الرفات هاللي ما معايو بغلسان ما شاء الله سوق الدمانتين بعد جولستين جنرال هل سوى مغلسان كسر جنرال ماركا مغدشو هذا بقاله اسلم هرجيس لو قدر جري انجريسكو ويتشوتشين مريكانكو ويحيران محكمة دي هيك وحالقي دعوة بضن anigu hadda koor waan kuu sheegay faylal badan baan gacanteeda ku geeyay niyo United Nationka Security Councilka u geeyay gacanteeda u geeyay waan ku aamini waayey inaan u diro meel gacanteeda ku geeyay oo intaan diyaarad raacayba wallaahi niyo u tagay waana tan hadda criminal musabbihi war criminal loogu yeerayo waxaa dhacday 7 days ka hor mise 5 days ka hor baheed ba waxaa lagu yiri you need to move your troops waa goorma 7 days way way what time hadaan joogno 7 days ha ago ha you need to move your troops way way behind meel aysan dadka aad xasuuqaysid سب كسو جارين هو إغنور غري وحا جرتا إرادر درونز باس أو داتكي شرفت إكرامه لها ودول بانتي أو قربها جوغي درونز باي سو غدين ماشي كينين وحيو نوالا دوبي مرايكن كيبا حتى درونز ayagana soo diray markuu dhahay argagixisa meesha joogta waa la arkay argagixisa inay joogin waa la arkay asaga iyo ciidankiisa inay gardarro dadka ku xasuuqayaan wixii oo dhan waa la duubay hadda asagu wuxuu taagan yahayba Soomaaliland waa u dhammaatay anigu waxaan doonayaa inaan u dhammaystiro si aan Muqdisho iska dhiibo oo aan iraahdo diyaar baan u ahay Soomaaliland anigoo matalaya.
haliyo ogolaado madaxweynenimo haliyo ogolaado, taasna ma soconayso. hadda jaanis ma haystaan. waa arrin diiday hadda kahor. waan maqlay sirtaas waxay ka soo baxday madaxtooyadii la taliyashoodii. maxaa ka jira arrinkaas ma runbaa mise waa wax lasu dhex mara yahay? waa wax dhaba abe axmed baa weliba arrinta dhexdhexaadiyey. asagu marka wuxuu ka baqay kuwa mucaaradka ah iyo shacabka inuu ka dhaadhiciyo buu ka baqay. hadda marka wuxuu u baabiinayo ciidanka, ciidanku sheega qaranka barida weyn wuxuu u baabiinayo, wax kale maaha. wuxuu rabaa inuu yidhaahdo idorow dee qaranka wuu baaba'ay, waxba ma haysano, aan muqdisho raacno. uu ka bacdi uu yidhaahdo okay diyaar baanahay, hadda mana soconayso. hadduu yidhaahdo diyaar baanahay hadda, haliyo ogolaada madaxweynenimo 5 sano soo socota. xasan sheekh kama ogolaanayo. xasan sheekh maxamed cabdulaahi farmaajo maaha, maxamed cabdulaahi farmaajo waa ninkii ka ogolaa. haddaa ka tanaasushid waxaanoo dhan waas dhiibtid. farmaajo wuxuu istaagay anaa madaxweynenimo kaaga degaya, prime minister noqonaya, aduu madaxweyne noqo. tiina hadda ma soconayso. oo xasan sheekh oday xunka oo shiiraya oo ismaaciil cumar geela makhnuudka makhnuudku dhalay ahaa oo ciidanka iyo balaayada u soo gelinayay maanta kama ogolaanayo, hasdhiibin buu leeyahay. muuse bixina meel u socdo ma leh. waa laga jecli iyo xeedha jecli wey waa isu qaban buu laada. taageen, waa isu qaban laadahaa. Okay, marka definitely waxay ku dambeynaysaa un arrintaas ay ku socoto waxay ku dambeynaysaa maamul goboleed Soomaali ka mid ah un aakhirka Soomaa. So, waaban waaban waliba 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 hataan ku sheegaya doono meel iyo qor. caaw ma maqlaysaa? Si fiican walaal. meel iyo qor Hargeysa waxay ku dambeynaysaa maamul goboleed Boorama laga xukumo oo caasimadu ay Boorama tahay oo madaxweynuhu uu yahay nin Gedabuursiya. taa iga qor. sababtu maxay u noqon ku noqonaysaa Boorame say u jiidan kartaa Hargeysa? waxay u jiidanaysaa reer Burco. waad aragtay mudaaharaadka dhigeen? Warka waxay taagan yihiin annagu raalli kama nihin waxa lagu sameynayo walaaleen laascaanood, laakiin qaarkood baa waxay ku darayaan Somalilan baan aaminsanahay waxaasi. sheekadaa way soo dhammaatay. buur madow waad maqashay wuxuu ka hadlay. si fiican. buur madow laascaanood buu joogaa Soomaali. hadda ha laascaanood buu joogaa. xamar muusan joogin ku wareysiga bixinayay. maya buur madow laascaanood buu joogaa. wow, that's a deep information. thank you general. waa maana ogeyn haye. raggii isimada garxajis oo dhan raggii ugu waaweynaa laascaanood bay soo dhiibeen oo lafahooda waxay uga baqeen in la dilo. Wow. kulli laascaanood baa lasugu yimid safety for safety reason. for safety reason. caasimada sool siraag iyo cayn oo dhulbahante habar yuunis, habar jeclo, nimanka la yiraahdo ii sheeg nimankii habar gidir maxaa ahan magacooda, Fiqishini fiqishini oo dhan warsigelini iyo warsangeli caasimadooda waxay noqonaysaa laascaanood. waxaana lagu heshiin doonaa, waad arki doontaa, waxaa lagu heshiin doonaa in 4 sano madaxweyne uu ka noqdo nin dhulbaanta, madaxweyne ku-xigeenna uu ka noqdo nin warsangeliya, ra-iisul baarlamaanna uu ka noqdo nin faqashinya, 4ta ku xigtana nin warsangeli uu haddana madaxweyne ka noqdo, nin dhulbaantana uu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo. taasaa lagu heshiin doonaa.
Okay, generale, dhismaha maamulka marka la dhiso Khartoum State marka la dhiso ayagu deegaanka ay ku leeyihiin hadii lagu soo daraya miyaa awood qaybsi la siinayn? waa la siinayaa, Hey. laakiin waxaa la siinayaa baarlamaan ku xigeen. Fiiri deegaanka, haddaad u fiirisid inaadaro, haddaad u fiirisid deegaanka, sool sanaag iyo cayn majority ah, هرتي harti baa soma. Okay, ayagu minority bay ka yihiin soma. انت اصحى Okay, and I believe waxaa la siinayaa ama baarlamaan ku xigeen ama kuraas baa la siinayaa اوكي badani. بغربور بغربور مدو مركا هاد ما تو مالو دهي انغو حانو لاغو اينا البانتانو لاغو اينا او اف عدل اف كولي بكو بلاري او سن كغبنين هادل كاس مو هشيس لغو سو يشيو هول سو عطل اسلو دوغي مع الدول اسلو كتايو بروسس كركا حرم عمي سوا سو جعلا يستيو اساقا maya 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 دمالي waa arrin uu og yahay oo garaadada iyo asaga ay ka wada hadleen iyo saraakiisha ciidanka iyo wax walba ay ka wada hadleen wey. Waa arrin dhab ah oo uu og yahay wey. marka mustaqbalkiisii buu sii xarxaranayaa. Ha, asagu safety-giisu ilaalinaya iyo tolkiisa buu badbaadinayaa. Hadda ciidankii ay ku soo gurayeen meesha, Habar Jeclo waa ka baxeen, Habar Yuunis waa ka baxeen. Waxaa meesha lagu soo gurayo waa oromadii iyo maxaan ku raadaa wixii kale. وي هبره والله حقا جوكي Habar Awl ma dagaalamaan, Habar Awl kuma dhacaan inay dagaal soo galaan, تقدر كلام saraakiil inay noqdaan maahane. لكن waa wixii guruf gaarafka ahaa iyo oromadii. ماضي Fiiri oromada masaakiinta ahaa oo deganaa Hargeysa iyo Burcayo bay waxay leeyihiin haddaad dagaalka gashaan lacag baa idin siirinaa. Mana rabaan oromada inay galaan dagaalka, ma doonayaan. Laakiin waa lagu qasbayaa. Laakiin waxay sameynayaan markii front line lagu soo socdo bay gawaarida iska tuurayaan, sidii ciidda galaha isaga tuurayeen oo إذا kale. كلهم كان يعين وركاس ولا سوحك يجي ولا شيء ويسكا تورين قوارد يسكا تورين. ها لما ما كسر عطى ماشي دي واحنا اربع لسكا ورابين يا ماشي ميل سهلا معها وفي سنين اه ما ما طيب ما ما سراكيشا مركا ان سراكيشا اذا ماذا اوصل رئيسه ايو اذا ماذا هذا ايمكا ان انا وانا لهين ولا كلا هيا جي سو ما سيستم كودي نظام كودي واجب سبيس كل حي عسى كان بلابيني هوش ورد مقالة عن كوري الله سعانوت حتى عادي ومسو قلي كرتين والغو باريا تهذا كلاي. Markii la gaaro 8 fiidkii kadib, raqraqa waa la yiri ciidan ronda socda, waxaa la ilaalinayaa wax walba, sababtoo ah nimankan waxay sameeyaan dhaqan xumo, waxay leeyihiin dad bay soo diriyaan mukhti. Wixii dhan waa laga shaqeeyey. Xijaar baa jooga magaalada. ciidamadii marka generaaladu ay wateen iyo kuwii gurmadka ay wixii oo dhan baa laga saaray waa la kala hagaajiyey low and order loo sameeyey ase macnaha marka hore laakiin ciyaal waxay iska ahaayeen markii u horreysay ayaamii u horreysay sibay isugu yar dhexda isacsanayeen sodaas waa guud aad weyn Middaada kale arrin kale aan ku sheegayaa, horta dad kale miyaa ku jira qolkan? waxa ku jira nin saaxiibkay ahoo garaad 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 iyo ugaad generaalku waa generaaladii hore ee salaam yaa oogay waxa weeye garaadku waa idin salaam yaa kulli sheekada idin socotay waa ka qaadna generaalkan waa arki inaadan fiidiyo waa arki waa fahmi waayey muxuu yahay de maxaa ku raada waxa laga qaaday maxaa ku raada qor uu wataa laga qaaday yani maxaa ku raada kuwa maxaa ku raada Habar Yuunis oo dabcay inay ku agoogtaan doctorog baa lagu yiri markay doctorodan ba wax laidin ujeedso markaasay jeestay horey socdaan liyi asagii baa inta loo yimid la dhigayso haddaad is waasho wallahi madaxan kaga garaacayna baa lagu yiri ya waxa faylalka ku yaala waa ogtahay waxa tahay maxaa ku raada nabadiid baa tahay adigoo gudaha tahay haddaad tuug tiraado afkan kaga garaacayna baa lagu yiri wallahi wala asagoo warnaga balaaya aragu nimanku ilaa waa isgumaystaan inaad yaaba isaaq bal yaa gumays inaad yaaba la gumaysay isaaq bal yaa gumaystaan isaaq maxaa kula kuwa yararka carabka iyo cumraanka iyo
maxaa kuraada markaan habaryo oniso maxaa kuraada iyaga waxay kaga baqayaan xoogaa dhaqankiina wey yihiin waa dad maxaa kuraada nimanka la ciidagalo kale waa suldaamadooda wey waxyaala fara badan bay xeerinayaan waxyaala fara badan baa maxaa kuraada bay ogyihiin soomaali wax la yahay ogyihiin waxyaala fara badan oo maxaa kuraada kuwan way ku hadlahayaan kuma hadli karaan kuwan ma garad sida la adigee damiir dadnimo bay ka dareemeen soomaalinimo bay ka dareemeen sidaa darteed yaa geeska la geliyey waa sababta nimanka maxaa geeska loo gelinay damiirkaasi ku arkayaan yarka abaabaa dhibaya waa fahmay waa inaan there must be fiiri something ninka si fiican waraabe ninka la oran jiray waa ninka keliya oo meel soo fadhiistay isaaq ah ee yidhi maxamed siyaad barre saaxiibkay buu ahaa nin wanaagsan buuna ahaa allah u naxariista ninka yidhi wey waa wallaahi allah u naxariista isaga laftigiisa abu amber oon waa salaamayaa dhammaantiinna inta madasha joogta waa in salaamayaa dhammaantiin soo dhow salaam kadib horta abwaankay waxyaalo badan buu halkaa ku xusay abwaan